madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanye iyo wafdigii miisaan kala ah ee uu hoggaaminayay ayaa habeenkii xalay u hoyday magaalada gobolka Saraag ee Cirigabo. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu magaalada Cirigabo uu kulan kula qaatay guddida goormadka iyo taakulaynta abaaraha ee heer gobol, gaar ahaan gobollada Sanaag iyo Badhan, iyo sidoo kale odayaasha boqorada cuqaasha. Isimada labadaasi gobol waxaana lagaga wada hadlay intii uu kulankaasi saameynta ay abaaruhu ku yeesheen labadaasi gobol iyo deegaanada kala duwan ee ku teedsan, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay dhacdooyin naxdin badan oo ay abaartu u geysatay, taasoo argagax ku riday madaxdii kala duwaneed ee madasha fadhiday. Markii laga soo baxay kulankaasi, waxaa warfadyeenada uga waramay kana hadlay ujeedada kulankaasi iyo waxa uu daarnaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland mudane Cismaan Cabdilaahi Saxaardeed Cadaane soo sharaxay ujeedada kulankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wafdigii ballaarnaa uu la socday waxay la kulmeen oo hadda ay shirkan kaga soo baxeen guddiga gurmadka iyo taakulaynta abaaraha ee gobolka Sanaag iyo Badhan iyo guddida iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag joogay, hadday yihiin boqorro, hadday salaadiin yihiin, iyo hadday cuqaal yihiin. Waxaa kaloo halkaa iyagana warbixin iyo xooga ka jeediyey ama meeyarka magaalada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiyaha gobolka iyo rag dad kale oo fara badan. Waxaa halkaas laysla ay ka warrameen nin lahaa 900 oo aadhiya oo 900 oo neef oo aadhiya oo maanta reerkaas 80 wax ka yari ay u harsan yihiin. 80-kaas laftooduna aan la garanayn goorta ay bixi doonaan oo ay khatar ku jiraan. Waxay ka warrameen gabadh ama islaan ama qof marwa ah oo sheegtay guri 5 jeer inay ka guurtay gurigii ay deganayd ee ay maxaa ku raahday marba u hayaamaysay. Sababta ay ugu guuraysana ahayd mar walba guriga ay degan yihiin baqtigii xoolaha oo ku batay dabeedna ay uga baqatay caruurteeda inay maxaan ku dhahday ay wax yeelaan. Gobolka Sanaag waa gobollada dalka ugu waaweyn, qaybo fara badanna leh oo dalka intiisa kale ka duwan. Abaartanu ay tahay mid runtii saameysay gobolka oo dhan. Hadduu bannaankii xooluhu ay ku dhaqmi jireen uu yahay oo dhan, hadday buurihii tahay iyo hadday xeebihii maxaan ku dhahday intaba ay tahay. Odayaasha inta badan waxay ka sheekeeyeen abaartii dabadheer iyo abaaro kale oo waaweyn oo ka horreeyey oo maxaa ku dhahday ay soo gaadheen. Tan oo ay tahay mid isu runtii ay ku tilmaamayeen isuma ciirsato maxaa ku dhahday abaar ah oo ballaadhan. Waxaa laysla qaatay oo lagu sifeeyey waxa gobolkan kaga aadan ama guddiga qaran ee guddida gurmadkii abaaraha ee heer qaran ay gobolkan ugu soo dirtay saamigii iyo wixii uga gwaayey maxaa ku dhahday waxaynu maanta gacanta haddaynu dowlad ahaan ay tahay aanu ku haysano. Waxaa laga wada hadlay waxa weeye inuu gobolku isku tashado, inay degmooyinku isku tashadaan, inay tuulooyinku isku tashadaan, oo inta aan la sugin cid walba, hadday tahay magaalooyinkana sakad loo xisaabo, hadday tahay islaanta basasha iibinaysa, iyo hadday tahay ka dukaanka haysta ama ha ballaadhnaado ama ha yaraado, iyo ka wax kasta ay soo galaan, nin qof waliba karaankiisa uu maxaa ku dhahday ka qayb qaato guddida gurmadka iyo taakulaynta abaaraha ee gobolka iyo degmada maxaa ku dhahday ay wixii ay la ururiyaan oo ay u dhiibaan wax la wixii ay maxaa ku dhahday ay ururin karaan ay hayaan. Waxaa kaloo laysla qaatay oo laga wada hadlay in cod midaysan gobolka Sanaag hadduu Badhan yahay iyo hadduu maxaa ku dhahday uu intiisa galbeedka Sanaag yahayba ay cod isku mid ah ay baaq u jeediyaan qurbajooga gobolkan uu leeyahay oo ay ka qayb qaataan qurbajoogaasu maxaan ku dhahday taakulaynta abaaraha gurmadka iyo taakulaynta abaaraha meel kasta oo ay degan yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxalla waxay soo dirayaan ay ku soo hagaajiyaan ama guddida abaaraha guddida gurmadka iyo taakulaynta abaaraha ee heer qaran ama guddida gurmadka iyo taakulaynta abaaraha ee heer gobol. Runtii wuxuu ahaa weji aad iyo aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu halkaa kaga dhawaaqay uu sheegay inaanu waxalla wuxuu kala harayaa aanay jirin hadday tahay midaynta dalka iyo hadday tahay gurmadka iyo taakulaynta abaaraha
waxa uu socdaana sida tahay waxa kale oo madaxweynuhu halka ka sameeyay duco ballaaran oo ilaahay mar labaad oo maxaan ku raadahay ku waydiisanayay inuu ilaahay raxmad furo haduu caaqil yahay iyo haduu suldaan yahay halkaasna waxa ka warramay oo ka hadlayay gudoomiyaha xisbiga xaakimka ahna musharaxa madaxweynaha mudane muuse biixi cabdi ama mujaahid muuse biixi cabdi oo isaguna halkaas runtii khudbad taariikhi isaguna ka jeediyey kana hadlay sidii aynu uga howlgeli lahayn maxaan ku dhahday dhammaan isugu gurmad lahayn isuna taakulayn lahayn arrimahan ballaadhan ee maxaan ku dhahday ka jiray safarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu galay maalintii toddobaad Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdullaahi Cali Suudi telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Ceyri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaaga